kaliye xogayaha arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka oo qaabilsan qaarada Afrika sanadihii 1983-1990kii Danjir Herman ayaa bulshada caalamka ugu baaqay inay noqdaan waaqiciyiin oo ay aqoonsadaan kala taga Soomaaliland iyo Soomaaliya. Danjir Herman ayaa qoraal kooban oo 10kii October 2020 ku qoray barta uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay in aan la iska rab dhigi karin Soomaaliland iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadii Soomaaliya waxaa gumaysatay Talyaaniga, Soomaaliland iyo Ingiriiska. Labaduba xurriyad ayay heleen si dhaqso ahna way u midoobeen 1960-kii. Soomaaliland waxay u go'day si ay u sameysato dawlad madaxbanaan, waana laba aan gabi ahaanba la isbarbardhigi karin. Diblomaasiga Mareykanka ah isagoo la hadlaya beesha caalamka waxa uu yiri: "Beesha caalamku waa inay noqotaa waaqiciyiin oo ay aqoonsadaan kala taga Soomaaliland iyo Soomaaliya." Said Farax Akhtar, War Korea TV, Hargeysa.